başladı. Adi lagu bu amino, umma da uşağı yo adega lagadi go. Awadi yo sina, awadi yo sina. kusoo dhawaada dhageystayaal barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno khilaaf ka taagan kursi doorashada guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad qaar ka mid ah waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Mahad Cabdalla Cawad guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada kursiga baarlamaanka ay ku leeyihiin iyo hadalkii dhawaan uu jeediyay guddoomiye Mahad Cabdalla Cawad ee ahaa in doorashada kursiga uu ku fadhiyo loo wareejiyay dhanka galmudug isaga oo horey looga soo doortay deegaanada Puntland Mahad Cabdalla Cawad guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay in doorashada soo socota kursiga uu ku fadhiyo laga soo dooran doono deegaanada galmudug waxgarad ka tirsan beesha uu ka soo jeedo Mahad Cabdalla Cawad ayaa si kulul uga soo horjeestay in haba yaraatee kursigaasi aan loo wareejin karin dhinaca galmudug kursigaasina laga leeyahay degmada Tawfiiq iyo deegaanada Puntland waxaa si wada jir ah warbaahinta daljir ula soo xidhiidhay Khaliif Maxamuud oo ku sugan dalka Australia iyo Xinif Nuur Dhegood oo isna ku sugan dalka Denmark waxaana ay sheegeen in aan kursigan laga wareejin karin deegaanada Puntland oo ah halkii hore looga soo doortay waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Puntland iyo weliba maamulka galmudug ugu horeyna waxaa ku hormaraya Khaliif Maxamuud oo ku sugan waddanka Australia kaas oo sheegay in uu horey ula tartamay Mahad Cabdalla Cawad iyadoo kursigaasi uu yaallo deegaanada Puntland waa Khaliif Maxamuud oo jooga Australia marka horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda daljir aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa jaaniska aad isiiseen inaad wareysigan iga qaadaan marka xigta waxaan sheegayaa warkii maandhow iska soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad war gaf ah uuna u gafay beesha Salamaan Cabdalle oo ah beel ballaaran degan Puntland Puntlandna background-keedu uu yahay deegaanada ugu ballaaranna wax ka degan khaasatan degmooyin gaar oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah degmada Tawfiiq Mahad degan doorashadiisu waxay ahayd Puntland khaasatan degmada Tawfiiq 2016 kii kursiga si corruption ah sida uu sheegay isagu wuxuu cadeeyay inuu corruption ku haystay 20 sano u dhameeyay deegaanka xildhibaankiisa 2016 kii anuu waxaan ahaa nimankii dadka kursiga kula tartamay raggii kursiga kula tartamay balse si corruption ah uu ku qaatay ergadana uu gurigiisa geystay oo ku soo qortay gurigiisa oo xataa soo qortay sida aan ognahay ama ay caddahayba dad ka dhashay 2011 ayaa ahaayeen dad qabiilooyin kale u badan qabiilkii Salamaan Cabdalle dadka uga jiray 2011 lambar yar bay ahaayeen ma badnayn marka corruptionkaasna waxaa u hirgeliyay xukuumaddii jirtay markaas sida isagu uu sheegay ama annagu aan cadaynayno oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa kana ahaa Sheekh Mas'uud Jawaari uu ka ahaa guddoomiyaha aqalka baarlamaanka shacabka marka Mahad wixii iyo wax ka daran ayuu haddana raadinayaa haddana wuxuu ku gafayba qabiilkii Salamaan Cabdalle oo uu yiri qabiil yar weeye iyo deegaamadoodii isaga oo aan wax dana ka lahayn raadinayana corruption iyo oo uu doonayo inuu corruption haddana ku soo baxo midda labaad qabiilku waa qabiil aad u ballaaran jifiyooyinkiisu waa ballaaran yihiin jifida uu ka dhashay ayaa 20 sano oo u dameeyey oo isagu uu ka dhashay isaga u hayay dadkana waxaa la rabaa ama sharciguba yahay 4.5 in wax loo qaybsado waxaan hadda cadeynaynaa inuusan hadda xaq u lahayn inuu ku soo tartamo kursigaas qabiilkiina ay xaq u leeyihiin inay doortaan xildhibaankooda nin wax u qabanayo nin wax u qabanayana ay soo saaraan oo ay deegaanka ka soo saaraan midda labaad deegaanku waa deegaan ballaaran wuxuu yidhi deegaanka 20-kaasna hal maalin baan tegay maalintaas micnaha waxaa cadaynaysa inuusan wax dana iyo wax magaciisi uusan ka lahayn uuna corruption iyo awood ku haystay kursiga marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo micnaha access u leh ama naga qaban karta ama hawshaas wax ka qaban karta inay wax nagala qabato
ان حلمان كودا اي بيش كسو دورتان ديغان كودا يغو حر و اه ان ميدا لبا وخان اركي ان اسو غدوميو ان سعيد عبد الله الدني كوبير دول حسين يا سعيد او كرسي و خو ترانزيت كو يحي ان مدخدنا كرسي و خو ترانزيت كو يحي وان كسو قادي ان بوتلان و خو ترانزيت كو يحي ان غلغدود marka kursi marba dhinac loo qaarayo anagu ma aqbalayno Puntland kama aqbalayno maamulkeeda een dawladda federaalka kama aqbalayno ee waxa la rabaa dadku inay si xor oo xalaal ah wax u soo doortaan kursigoodana ay u soo doortaan een midaas waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka iyo maamulka Puntland ba inay ka digtoonaadaan ee wixii corruption oo imaan kara ama uu ninkaas booto een Mahad Cabdalla waxaan ognahay last 20 years inuu kursigan ku fadhiyay marna uu maamulka sare baarlamaanka ku jiray marna uu xildhibaan ahaa intaana oo corruption iyo awood ee awood u sheegasho qabiil uu meesha ku fadhiyo marka dhamaan waxaan u sheegaynaa in ummada Soomaaliyeed ama cid kasta oo daneeyaysa Soomaali dib u heshiisinteeda iyo horumarkeeda in ninkaas ay ka qabato in golaha shacabka oo uusan maraba doorasho u soo istaagin because nin weyn oo mas'uul ah oo ah mas'uuliyiinta ugu sareeya wadanka oo cadeysanaya oo meel meel mashruuca la taagan corruption baan ku shaqeysan jiray haddana aan doonaynaa inaan ku shaqeysano uma kalmo xil inuu ka qabto ummada Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed uma kalmo ayaan leenahay marka waa in laga digtoonaada ummada Soomaaliyeed ka digtoonaada dadka noocaas iskana ilaalisa isagana waxaan codsanaynaa in sharciga la horkeeno because wuxuu cadeystay isagoo mas'uul Soomaaliyeed ma ahan marka hadda wuxuu matalay laasti 10 sano ugu dambeeyay wuxuu matalay ummada Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ahaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka shacabka gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed marka wuxuu cadeystay inuu corruption ku shaqeysanayay intaas uuna ku joogay deegaanka wuxuu cadeynayaa oo kale wuxuu leeyahay dawladan hadda jirta wax corruption ah oo badan kalaan aan helin oo hadda waa farmaranaynaa isniin waxa weeri way cadahay ninkan waa dambiile marka waxaan ka codsanaynaa in sharciga la horkeeno isaga iyo wixii kale oo ummada Soomaaliyeed mas'uul u ahay oo corruption ka noocaas ah oo masuulka noocaas ku shaqeysanay waxaan cadeynayaa anigu waan goobjoogka xilkan markaan kula tartamay 2016 in ay nimankii marka joogay corruption ki garab ku siiyeen oo ay dhahayn soo qoro ergadooda waxa hawshaas aad iyo aad isugu dayay inuu wax ka baajiyo gudoomiye ku xigeenkii gudoomiyihii gudiga khilaafaadka ee doorashooyinka oo qoraalo badan ka soo saaray uu leeyahay nin ergada gurigiisa geystay doorasho ma soo gali karo saasoo ay tahay waa laga xogbato waxa ka xogbatay Cumar Dhagey iyo oo ah gudoomiyaha doorashooyinka iyo Xasan Sheekh oo madaxweynaha ayaa yiri naga daayay ninkaana ha soo gale iyaga oo ka raadinaya cod marka ummada Soomaaliyeed waxa rabnaa doorasho xalaal ah oo ummada Soomaaliyeed raali isaga tahay qabiil kastana ama deegaan walbana kursigiisa si xalaal looga soo doorto isagana waxaan ka codsanaynaa in sharciga la horgeeyo doorasho uu soo istaago iska daay waa maasan tahay ninka ilaado you said mother waa yahay waan kugu soo noqonaynaa waxaa sidoo kale qadka ku jira xinif Nuur Dhagey xinif halkeed ku sugan tahay aad iyo aad oo maasan tahay madarow waad salaamayaa dhammaantiin baada saxaafadda waa xinif Nuur Dhagey waxaan ku suganahay qurbaha wadanka Denmark ba jooga waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado oo anigu aan ka hadlo xagga faamilka ninka la yiraahdo Mahad Cabdalla Cawad gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka ahna xildhibaan matalada doorashadiisu tahay magaalada Tawfiiq waxaynu arkaynaa inay dhawayso xaflad ayuu qabtay ninkaasi wuxuu u gafay deesha uu ka dhashay waa u gafay magaca guud oo dareedna waa u gafay dhaxaatan sure oo beesha sure oo degta gobolada dhexe ilaa Hiiraan ilaa iyo Sanaag lagu gafay markaan kala qaado ninka la yiraahdo Mahad Cabdalla Cawad wuxuu sheegay meesha la yiraahdo Tawfiiq inaysan ahayn deegaan inaysan qabiil ahayn inaan waxba kasoo gelin Puntland waxaan cadeynayaa dhibaato la yiraahdo Salaam Cabdalla waa magaalada la yiraahdo Tawfiiq waxa weeye waa magaalo iyagu ay degaan waxayna degaan Puntland oo dhan ilaa Sanaag hantidooduna waxay daadsan tahay gobollada dhexe Hiiraan ka bilow ilaa iyo Hargeysa tusaale ahaan tijaartooda waxaa ka mid ah xarig jalbi ugu dambeeyay oo ninka la yiraahdo
سلوك عبد الله الدني وحركة كتيرية أما شرالك أما كيك شرالك يا بوس راسو إيك أسكالي واني سلام عبد الله بغير أنا توفيق لي لأن سلوك يوحى الله يقعب إن تاسو كل حوراء أشوته أنه بيت لنبكشا سيدوك لي غيرك سلوك اللي يلاقي إياه هيران إكادو هو بوس راسو أنتظر أنه واحد طالة بيت لن مكلا Somalidu waxa way saasay soo dhacayta waxaan markaa cadeeyay meesha la ilaado ninka la ilaado mahad aan meel ay degan reerka suraha la ilaado oo san awl fowdo ka sameeyay ma jirto meesha la ilaado xaraale 300 oo nimba isaga dhibatay sabab isaga uu ahaay sababay halka la ilaado dhacad weyn la isma salaama isaga sababay tawfiq maalin baan tagu yiri fidmadii uu maalinta ka abuuray baa ilaa hadda ka taagan wuxuu ku eedeeyay inaanay Puntland waxba ku lahayn waxa way odayaashii dhaqanka isku diray wuxuu ka dhigay wax hadeenkii dhasho oo tarma shan iyo konton laba doon ama sultaan ayuu sameeyo beer ay ka jiraan iyo cilmi mataalaan la garanayo tawfiq dibka ka jira maanta isaga abuuray wuxuu sameeyay ninkaasi waa awoodda saddexaad ee baarlamaanka haddana waa awoodda shanaad ee wadanka kursiga uu ku fadhiyo xildhibaanku ku matalo markii laga tago awooda shanaad ee gudoomiyaha kuxigeenka labaad ee baarlamaanka reerka digla inaadu ku metelaa iyagu sharaftoodii iyo qiimkoodii meel uga dhacay sababtay ku tahay maanta ayuu wuxuu codsanayaa wiilal asaagkiisa ka codsanayaa hebel uu hebel igalaadaba iga dabino waa sharaf aad u weyn wax la arkay wax loo duqaadan karo maahan ninka oo iga marka sida uu sheegay wuxuu kale u gafay Puntland laftigeeda u gafay wuxuu ku sheegay mukulaal gal mudugta uu leeyahay transit baan ku gafay oo wuxuu waxa weeye dhibaato inuu cascasiin oo Mooriyana oo ilaa gudgudan baa meesha jooga cid uu wax la haray ma garanayo anuu ma garanayo si wax ka ahaayeen xafladda waxaan ognahay isagu uu soo abaabulay oo ka dambeeyay inay dhacdo si uu ula kulmo ninka leeyahay Saciid Dani waxaan rabaa marka inaan mahad u sheego kolleyka nin deegaankiisi noocaas baa leeyahay maamaha Soomaaliya ahay wacal iyo waajibaal bagaa baan xumaadaan marka ninka meeshii isagu ka dhashay gurigii hooyadii noocaas uga hadlayay wallahi tee Soomaali wuxuu u galay iyo wuxuu matalay mid ma garanayo wuxuu madax u noqdo midka kale waxa weeye maamaha jirtay la ilaado nin hooyadii sarceed uga tagay ayadii sarbakiyo ninka maanta magaalada isagu ka soo jeeday dadkiisi oo intaa dagaal ku soo jiro aan ognahay magaalada yar intay dagaal ku soo jirtay ilaa iyo 82 waxa ahayd furin dagaal intaa waxba ka dhacay abaaraha dhacay waxa dhacay cudurrada jiray waligaa lii baarin buu tahay maalin sidaa aflagaad ugu bedelay ninka deegaankiisi noocaas la dhaqmay marka Soomaali muxuu qaban karaa wuxuu qaban karaa waxa weeye waa lugooyo iyo musuqmaasuq iyo inuu corruption iyo inuu basaas u noqdo wadamo kale intaba waa kelaya meel ka xarmaysa ma jirto marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay haday aan lahayn madaxweynaha federaalka haday aan lahayn gudiga qorshaha la magacaabi doono haday ahaan lahay baarlamaanka oo ka mid yahay haday ahaan lahay maamul goboleedada warrinka iskii gaar ah lagu fiirsho in gaar ah lagu eego oo waliba waxaan leeyahay si dhaba loo baaro ninkaas waxa weeye diir Soomaalinimo kuma jiro mid ehelnimona kuma jiro mid Soomaalinimo laguma arko gadaal intiisa la baaraan leeyahay ha laga fiirsado maamul goboleedka galmudug sidoo kale ninka la yaado qoorqoor oo la hadlayo waxa igala hadal kursigaas deegaan doorashadiisu waxa weeye waa tawfiiq tawfiiqna waxay leedahay odayaal bay leedahay waa beel beel degan ninka la yiraahdo qorqor waxaan leeyahay kursigaas yuu idi soo galin waa fidmo horey fidmadii uga dhacday deegaanka isagaa dhigay laga fiirsado kursigaas waxaa la deegaankiisu dib u tagayaa meel kale oo lagu dooranayo ma jirto sidoo kale ninka la yiraahdo Saciid Cabdullaahi Dani oo xoogaa meeshii ka ballan qaaday oo yiri waxaan ballan qaadayaa inuu kusoo noqdo waxaan leeyahay Saciid Dani oo kursiga qabiil baa iska leh reer baa iska leh akhyaar waxay leeyihiin musharaxiin waxay leeyihiin odayaal waa dad meel degan ayaga ayaa ayahooda ka tashanaya deegaanka inuu kusoo laabto ubaa muhiimaddu tahay dhammaanna waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta xilka u haysa gacan haleysiiso kursigaas sida deegaankiisa ugu soo laaban lahaa waayahay waxaan ku laabanayaa qaliif qaliif waxaa jira sharci dastuuri ah waxaa jira nidaam qabaa'ila waxaa jira maamul goboleedyo waxaa jira dawlad dhexe Soomaaliya adinkoo si toos isagu u abaarin ma kala hadasheen maamulka Puntland
إن أرنتاس وسافر الجليو مكلا هذا الشين قال مدوك إن أرنتان فراها كلب بحده مكلا هذا الشين دولة الدحى إن أرنتان مسق ماسقة وجرو أضياشي يو لكن كين أرنتان مقارسين ولا قارسي دمان قلياش الشرقة سيدا دولة فدرال كا معمول قبل ديدا كل ولا قالي مدحوين سعيد عبد الله الدني ميديان oo ka arkay laba saddex jeerna waa lala fariistay hadda waa niman musharaxiin oo xamar jooga inay arkeen ayaan ognahay oo ay kala hadleen arintaas dokumentiyal fara badan baan qoray oo daacwada oo aan ka daacwoonayno arinta iyo sharci darada uu ninkan ku socdo waxaan ku sheegayaa ninkan 20 sano ayuu deegaankaas ma ku maslaayay kursiga 20 ka sanana wuxuu afkiisa ka cadeeyay hal mar inuu tagay waxaan kaga been abuureyna ma wuxuu kala afkiisa ka cadeeyay inuu corruption iyo musuqmaasuq inta ku shaqeysanayo kuna joogay kursiga marka wax aad ma aha waa wax isagu isku marqaati furay wax beena ma aha waa wax isagu isku marqaati furayo waa wax umadu ogtahay uu ka dhashay ama qabiilka uu ku dhashay waa wax ay og yihiin maamulka Puntland oo dhan kuwii hore u soo maray iyo kuwa hadda joogaba waa wax ay og yihiin Saladaan Cabdalla kaliya ma aha qabiilada Puntland degan ee majority-gooda nimankan Maxamuud Sulaymaan leeyahay way og yihiin waxa uu ku shaqeysanayay ma had inta inay corruption tahay qabiilkan Saladaan Cabdalla ay ku dulmanaayeen dawladda federaalka iyo deep Puntland oo maamul goboleedka isagaana sabab u ah ta maamul goboleedka xataa inaan ku dulmanaano isagaa sabab u ah goosnigii la rabay inuu ummasalo oo yiraahdo war waxay deegaankan iyo dadkan ilaahayeen aaway waa isaga marka waxaas oo corruption isagaa masuulka in qabiil ku dulmanaado ama deegaanka ay deegaan ay dulmanaadaan isaga ayaa sabab u ah wax ay sabab u yihiin ma aha federaalka iyo maamulka Puntland because iyaguna waxay fudeyeen federaalku waxay u fudeyeen corruptionkii iyo hay'adaha sharci darrada waxay u fudeyeen oo hore ku had joog kamaal la kuwii hore waxay u fudeyeen corruptionka iyo lugoyada iyo isaga inuu tiisa kaliya ay mar walba u socdo waxa isku dayay doorashadii dhaweyd anuu musharax xildhibaan baan ahaa Cabdirasaaq ninkii gudoomiyaha guddiga khilaafaadka meel walba intuu galay ninkan sharci maba aha in doorasho soo saaro waxa uu ogolaaday madaxweynihii marka dawladda jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya federaalka ee Xasan Sheekh waxa kale oo ogolaaday gudoomiyihii baarlamaanka Mr. Jawaari Maxamed Ismaan Jawaari ayaa uu ogolaaday musuqmaasuq iyo corruption inuu ku soo baxo marka waxaan ka codsanaynaa hadda Maxamed Mursal Maxamed Sheekh Mursal iyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxkamadda sare iyo xeeraaliyaha guud iyo maamul goboleedka oo ugu horeeyo ee maamulka Puntland anagu aan ka midnahay Saciid Cabdullaahi Dani inay hawshaas soo fargeliyaan ayna kursigaas doorashadiisa geeyaan deegaanka iska leh waxa weeye deegaanka iska leh degmada Tawfiiq odayaal bay leeyihiin nabadoona waxay leeyihiin guurti waxay leeyihiin maamul degmo waxaan doonaynaa in la geeyo oo ay shacabkaasi soo xusaan cidii kursigaas u matali lahayd oo ugu matali lahayd dowladda federaalka xildhibaanka aad baa maasata qalif waxaan ku wareejinayaa xinif xinif ugu dambeyn adigoo arkay xaaladda haatan sida ay tahay hadalka ka soo yeeray Mr. Cawad iyo hannaanka doorashada ee soo socota maxaad xal u aragtaa walaalay waxaan xal u arkaa waxaan rajaynayaa arintan waxa weeye waa dhamaanaysaa kursiga uu imaanayo deegaanka isku imaanayo Tawfiiq wuxuu geeyay kursigaan oo isagu hadda isleeyahay gabeel ila xaraale xaraale oo jiray oo degmahay baa kursigaan Tawfiiq ku waraa dokumentigiisiba yaala marka arintan waxa weeye laba ma waa mid kursiga deegaanka isku imaanayo dadkiisiba la dooranaya ninka la yiraahdo mahadna kama duqoobayo corruption iyo bawani fowda iyo isdabamarin waxaan ognahay nimankii maalinkaas iyada ah hadda ka hor 2016kii raggii isaga waraaqaha u qoray guriga ugu jiraan kuwa salaatiin uu ku magacaabo ilaa waqtigaasu meesha ku haya macnaha si wuxuu ka fakarayaa 4 sano marka doorto 4 sano soo socota siduu corruption ugu tegaa marka kursiga aanu waxaan hadalkiisa kusoo koobayaa kursigu doogaankiisii buu imaanayaa dadkiisii baa la dooranaya meeshii iska lahayd baa dooranaysa cid ay u doofadhidaana ma jirto mahadna waxaan leeyahay daqligiisii iyo garaadkiisii ummadii aragtay ilaahay wuxuu baday dhin asaagkiisa inuu habeenba beer ku ciyaaro marka waxaan u malaynayaa cidiidii meesha waa nin reerka ka dhashay waa nin siyaasiya mashruuciintu ka qayb galaya ay taa anaga hadda 7 mashruuc waa jirta kursigaa u sharaxan
kuwaas uu ka qayb noqonaya calafkiisuna qaadaya cid loogu daba fariisanayaana ma jirto kursigaas cid loogu daba fariisanaya ma jirto maamulada waxa weeye iyo nidaamka dawliga ee federaalka iyo guddiga doorashooyinka kuwaasun baa waxaa rabnaa inay naga kacasiiyaan hadda ka hor astayntii hore markii la astaynayay dadkii musuqmaasuqa sameeyey ninkii kasoo jeediyey buu ahaa yiri ninkastaa kursigiisa meeshuu rabaay waan la socdaa macnaha maalintii hore markii wax la astaynayo lagu qoray galgaduud haddana waxaan leenahay guddiga doorashada la magacaabi doono insha allah waxaan rajaynaya kursigaas inuu deegaankiisa tago anigoo ku kalsoon meeluu tagaba ninka la yaaba baad inuusa soo laabanay sanadka maanta aad baan kuu salaamaya oraal guud ahaan dhegaystayaal inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay khilaafka ka taagan kursiga uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka mahad cabdalla cawad kaas oo ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah waxgaradka beesha uu ka soo jeedo oo sheegay in kursigan doorashadiisa laga leeyahay deegaanada puntland anigoo madar ah ayaa idinla socodsiinayay inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno sidaa iyo nabadgelyo haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo awood iyo sina ilfajigan ayaa laga rabaa. Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaa xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.